هيدا دقاتير تان حدود كالهين MSF وحي شيكتيني غارتي قوان عدق او اه اينا يتوجي سايدي جدي عاف ما دي كودي اسبتالك قودي مغالة دالاس عانود اي حرونتو قبل كسول او دقال كسرو دا تان ايو بلو جيساند كان ويردني سو نغ نقضي حرومها عاف ماد كالاس عانود ايا غاري هير اي MSF اي سان اوودين اني سيودو هولها عاف مادي دا وعيادا دقال كا لاس عانود او جيدا dagaaladii hore laascanood ka dhacay ayaa sidoo kale galaaftay nolosha shaqaalaha caafimaad iyo kuwa mutadawiciina oo taageeraya gurmadka caafimaad ee dadka ku dhaawacmay isku dhacyada tan iyo May 2019 MSF waxay isbitaalka guud ee laascanood ku taageertay sahay caafimaad iyo sidoo kale khibrad farsamo loogu talagalay qaybta gargaarka degdeg ah iyo qolka qalinka dhinaca kale dhaqaatiirta ku sugan magaalada laascanood ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen arintaasii waxayna sheegeen إن حلي أن لو باهنين أي كسو آدين أرنتاني كيسي محمد تامع حسين وكميد أهدا قاتير تلاس عنود أي الشاقين سومالي لان أي عدادي سوين أي كسار تهي داسي تاسي أوكين تاين أي تراهدو ماشو أي نساق بحيدونا حيام تانو حوية حفيس نكولا لها القيسة أي ديكنت هاي حرمت لنا ما ملتو لها القيسة هاي مالك أي يوم بعد دي حالكان أولا سوى مصارين كبحان مياداس وطالكا يقبل خاس كبحان وعين بطران ما وحبا إن أنت وحوي عيد دوي بحيسا إن سين وشين إن أنا ورد مركو كل ودي له من لين معي إلى بتشوبة أول بمحايلة بس وخص من وين كاسمان نخون إن وحوي إن دتك سماريتنا إن تأكلوا إيو إن ونكيلنا إن ومدة تنديان كيري السينة وحوي وكدي الجروي سارين تا إن شاء الله وحكم إن شاء الله ويان دون هذا كلو iyo xawaanu qulo islaama ayaa imaan doona gaalaydmo oo hospitalka insha Allah ma muddo gacan ku qaban doona gaalaydmo nimankaas ee goorgoosadka waxay wadaan duqeyn iyo waxa aan in ku neesh maxaa yahay qaab military ah ay la wareegan in magaalo duqeyn burburiyaan oo in la bayeelin meel ciidan fadhiyo iyo meel maxaa xarun dowladeed iyo meel shacab iyo masaajid iyo iskuul iyo hospital iyo xarun biyood iyo xarun tolerka iyo waxaa ay dibriyeen oo magaalada kharaabiyaha lagu talagaleen marka wax weyn laakiin ilaahay ma oran insha Allah wax ilaahay dhiga baa dhigan dhaqso insha Allah waxa rajaynaynaa inay ka weyn doonaan gaalayn waxa dawladda federaalka waxa Allah waxna la xiraana la ku halayn kara ma jirto annaga waxaynu tusay colaadayna tusay xumaan bayna tusay dhimanka dawladda kala jalaya dawladda kala goynaya ayayna la shaqeynayaan bal iska daa ciidanka uu kaxta ururinayaan oo ka wareynaa La saanood ayaa xudun u noqotay dagaalo aan dhamaad lahayn oo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka ku dhixmara magaalada La saanood iyadoona ay dagaaladaasi ay barbar socdaan duqeymo aan loo meel dayn oo ciidamada Soomaaliland ay ka geysanayaan gudaha magaalada iyo sidoo kale goobaha aasaasiga u ah bulshada sida xarumaha waxbarashada iyo kuwa caafimaadka ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.